dalka Jabuuti ayaa lagaga dhawaaqay kiisaskii ugu badnaa ee xanuunka COVID-19 iyadoo wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ay maanta shaacisay kiisas cusub oo dhan 380 kiis. Tirada guud ee dalkaasi cudurkani uu saameeyay ayaa waxay ku dhawaatay 300 qof iyadoo oo 2 qofna dhimashadooda ilaa haatan la xaqiijiyay. Cabdirashid Maxamuud Maxamed, Star TV.